رئيس الوزراء حكومة فدرالك الصومالي مدن حسن على قيرة هي قلبت بقلال شعبا كل جمعة استيبرت النبضة وكم إذا قوبها الدلحيس كي مقالة مقدشو سيء الشعب كودرين سيء إن دولة دويتها هي دولة الشعب كاين كوكالسون تا الشعب كذا بقلال كي شعب كاي كسقنا بيرت النبضة أيو رئيس الوزراء حسن على قيرة فرصة أسينة يي إن يلوى ذاقان تلوين كي يفكر ذا وناكسن يدونيان إن الدولة كوشا غايسو إسلامر كان وقم هاد علينا يي وقتي وناكسن وقلبت لقاتي شعب كالصوماليات رئيس الوزاره قاركود شعب كسوغنا بيرت النبضة وحاي سي عادية ويكالسوني كودا هانتهاي سؤال ويدين يي رئيس الوزارة هادالكا يي ومرارك قار رئيس الوزارة هالكفتما يي رئيس الوزراء حكومة فدرال كالصومالية مدن حسن على غير آية شعب كي كل الدوناية وكل كل مي بيرت النبضة وشيغي إن دولة دو أي كل شقين يسو ربطان كشعب كا أين ديار وطهاي إن الشعب كل حساب تمان وقت كستا إسلام ركان أي كاقو أن تهاي إن الشعب كيذا اللو ذاكتو مرحلة كستو أي كل سوغن يهين داد كي كل سوغنا بيرت النبضة أو رئيس الوزراء لكل كل مي وحاي أبضنا يين لنيرو قاركو دايا لها اللي وربعين تقارن كا waxay la wadaageen dareenkooda ku aadan in galabta rayisul wasaaruhu kula jamcaystay beerta nabada runtii maanta aadan ugu faraxsanahay in rayisul wasaaraha xasan cali qeyre aan ku kulmo beerta nabada asagoo maanta la jamcaystay waxay ino tahay farxad dhalinyarada ku sugan magaalada muqdisho waa maalin aad u qiimo badan waana ku faraxsanahay in rayisul wasaaraha xasan cali qeyre maanta aan la kulmo waxaan ku bogaadinahay rayisul wasaaraha in uusan u sii wado bulshada uu sii dhexgalo si nabada waxay ku timaadaa bulshada in la dhexgalo waxaan rajaynayaa rayisul wasaaraha xasan cali qeyre inuu intan in kasi badi oo wadanka oo wada booqdo magaalada muqdisho wada booqdo dhalinyarada wax maanta dad u badan ee soomaalida 170 dhalinyaro marka waxaan dhinaa rasuul cali cali qeyre xoogaa saaro dhalinyarada si nabadda wax uu qab qaataan wallahi maasha allah waxaan la soo koobi karin macnaha maanta waa maalinnimo jimca aad baa loo damaashaadayaa beerta nabadda aniga khaasatan markaan rasuulaha arkay aad ayay shucuubtay u kacday oo waxaan aad ugu farxay macnaha sida uu u labisan yahay ee soomaalida ka muuqata ee darkeen hiday dhaqanka ah ugu labisan yahay sida yacnaha ay dadku u saameynayo ay u jeclaadeen soo muddo yar u magacaaban xilka rais wasaarnimada taas waxay muujinaysaa soomaaliya inay noqotay mar qura mid isla jaanqaado dhalinyaradeeda iyo dadkeeda waaweyn iyo kulligeedba ay macnaha aysan qabiil loo fiirinaynin ay waddada nabad cagta saartay rais wasaarahan uu yahay rais wasaare qaran aniga khaasatan aad ayaan taageero ugu ahay rais wasaaraha u jeclaa shacbiyad ahaan waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan markii ugu horeysa la kulmo rais wasaaraha dalka soomaaliya mudane xasan cali qeyre dareenkayga guud si guud ahaan u saabsan bulshada reer muqdisho iyo dareenkayga gaar ahaaneed dhalinyarada muqdisho waxaan aad ugu faraxsanahay emotionally inuu ra-iisul wasaareena aada noo dhiirigelinayo oo noo imaaday waxaan ilaahay subxaana wa tacaala isaga iyo inta hogaaga dalka noo hayay uga baryayna inuu ilaahay subxaana watacaala la garab galo waan ugu hambalyaynanaa tifiga qaranka soomaalina aada ugu hambalyana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali qeyre ayaa markasta xoogga saara inuu sare u qaado kalsoonida shacabka soomaalida u hayaan dowladda.